Anusha Ashwari ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan 36,600 kun oo dollar ka Mareykanka xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa xaqiijiyay inay taageerayaan qoyska ninkan haysta jinsiyadda UK ee Iraq safaaradeena ku taala Tehran way sii wadi doontaa codsigeena ku aadan taageerida qoyska ninkan la xukumay ayuu intaasii ku sii daray xafiiska sidoo kale sida loola dhaqmo dadka haysta jinsiyadaha kala duwan ee lagu xiro Iraq waxaan kiiskooda ula tacaalaynaa si gaar ah oo ku saleysan heerka ugu sareysa waxaan Iran ku boorinaynaa in dadkaasi iyo qoysaskooda ay dib u mideeyaan Iran ayaa sanadihii ugu dambeeyay xiray tiro dad ah oo haysta jinsiyada kala duwan iyo kuwa ajaniba kuwaas oo intooda badan lagu soo eedeeyay dambiyo basaasnimo dadkaasi waxaa ka mid ah Nazani Zagari oo haysta jinsiyada Ingiriiska iyo Iran ayaa sanadkii 2016 lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah dawladda Iran ayaana qoonsanayn muwaadiniinta Iran ee haysta jinsiyadaha kale xiriirka Iran iyo UK ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay aan wanaagsanayn kadib markii isku khilaafeen maraakiibta shidaalka ay kala aftoobteen 4 bisha July markabku waa shidaalka qaada ayaa xeebta Gibraltar waxaa ku qafashay ciidamada badda ee UK kadib markii looga sheekiyay in markabka baal maray sharcigeedii cunaqabateynta ee midowga Yurub kaasoo ahaa in maraakiibta shidaalka sida aysan geli karin dalka Suuriya markabka si ayaa la sii daayay 15 bishan Agoosto balse Iran ayaa wali haysata markab kuwa shidaalka qaada oo ka dulbabanaya calanka Britain kaas oo ay Iran qafaalatay 19 bisha July waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed wararka Star TV.